hoggaanka xisbi oo kulmiye la-aantiisa dalka Jarmalka ayaa shiray isugu yimaadeen guddoomiye ugu doortay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Mari Case. munaasabaddan xilka ay kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore Master Colaad Axmed Cali waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubna ay ka mid yihiin jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Jarmalka, guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Suwiido Xamse Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Aadana Layli oo ahaa guddoomiyihii hore ee ka horreeyay guddoomiyahan hadda xilka wareejinaya. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb gala ayaa ku dheeraaday sidii loo dardar gelin lahaa laanta xisbiga kulmiye dalka Jarmalka ee ay u noqon lahayd mid ka qayb qaadata horumarinta xisbiga ee laamaha dibadda. Xubnaha maanta halkaa fadhiya ee dhallinyartii reer Soomaaliland waxaa ku dhan gobolladii Galbeedka iyo kuwii Bariga, sidaa darteed waxay tusaale u tahay oo leenahay dhammaan xisbiyada kale ee qaranka iyaguna inay ku daydaan waxa ku dayasho mudan xisbiga kulmiye ee ay Soomaaliland oo dhan ku midaysan tahay ee ay ka dhex muuqato. Waxaan isugu nimay sidii uu Axmed sheegay xil wareejinta xisbiga kulmiye laantiisa Germany, halkaas oo uu colaad yahay sharax ka sharaxan golaha deegaanka ee Caynaba. Waxaanu ku leenahay horta marka waad guulayso waana xubin maaha Caynaba oo qure Germany oo dhan baad ka socotaa. Maanta Sakariye Axmed Colaad, guddoomiyihii hore xisbiga kulmiye, waxa uu yahay murashax golaha deegaanka tartamaya. Hadduuna xisbiga kulmiye doorashooyinka ku guuleysan lahayn, may hir gasheen, xaqiiqdii ma hir gasheen. Xil wareejinta labada guddoomiye, guddoomiye Colaad oo guddoomiyihii hore ah iyo guddoomiyaha cusub Cabdiraxmaan Mari Case, guddoomiyaha hore ilaa 2017 ayuu ahaa guddoomiye, waxaa kasii horeeyay guddoomiyihii kale Aadan Cabdi Aleeli. Dhammaantay halkan aanu maanta wada fadhinaa maadaama oo isagu uu maanta waddankii tagayo uu han leeyahay. Kolley guddoomiyeen Colaad intii uu soo shaqaynayay wuxuu soo qabtay, waanuga mahad celinna. Guddoomiye Mari Case waanu ka sugannaa inuu halkii kasii qaado uu markasii fogeeyay maanta halka uu taagan yahay. Gabagabadii waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyihii hore laanta xisbiga kulmiye dalka Jarmalka Colaad Axmed Cali oo xilligan u sharaxan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoomaya iyo guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay mudane Cabdiraxmaan Mari Case. Maanta waxaa noo sharaf xisbiga kulmiye dalweynahan Germany inaan wareejiyo iyadoo uu garab taagan yahay guddoomiyihii hore aniga xilkaygu wareejiyey. Anigu maanta aniga iyo guddoomiyihii hore baan xilka ugu wada wareejino walaalkay Cabdiraxmaan. Xisbiga kulmiye waxaan la wareegay 2017 bishii 9aad 3-deedii, waxaanu tagnay bishii 10aad 2017 dalkii, waxaanu ka qayb galay ololihii, waxaanu marnay meelo adag iyo jidad adag oo aanan runtii hore u mari karin. Waxaan jecelahay inaan walaalkay Sakariye aan idhaahdo in aad baa u mahadsan tahay xilka aad nagu wareejisay iyo dardaaranka aad na siisay iyo fariinta aad u marisay dhammaan laamaha xisbiga ee aad soo dhistay iyo intii kula shaqaynaysayba, inay arrintu halkii hore oon sideedii uga sii soconayso oo aanay waxba isbedelayn. Waxay noo soo kordhiyay mooyaane waxnayn iniga dhibnayn ayaan insha allah horta kaaga mahadnaqayaa. Sakariye Jeelani, Zab TV, dalka Jarmalka. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees